in laga daba tagi waayo wixii wadanka ka dhacay suuq kasto gubtay inuu ka sheekeyno inuu iska loono waa arin aad u daran oo aad u xun police intelligence-igeenu wuxuu gaari waayay in la baaro wixii waxan ka horeeyay la baaro oo khibrad laga qaato oo maaragtay inoo noqoto yacna wax aynu ku xisaabtano inda mustaqbalka dhow dabkani waa dabab soo noqday waa dabab runtii suuqyo badan oo ama Soomaaliland ha ahaato ama dhulka Soomaaliyeed meel kastaba ha ahaatee dabab soo noqday weey marka waa calaamad su'aal saaran waan anagu isleenahay malaha dabkan waa laga dambeeyaa dawladdu waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa oo aad iyo aad sirdoonkeeda uga codsanaynaa cid kasta oo wax weeyaan arrinka xirfadeeda leh waa in laga shaqeeyaa dadweynuhuna la shaqeeyaan sidoo kale bulshada ganacsatada ah ee waxa weeye ganacsigooda dabku marar kala duwan saameynaya war khibrad ka qaata oo baraaruga oo ku baraaruga masiibooyinka soo noqnoqonaya oo meel heblaayo hadday ka dhacday shalay Hargeysa ka dhacday maantana wajaalo ka dhacday berri waxa laga yaabaa suuq kale magaalo kale ku yaala inay ka dhacdo waxaan leeyahay waa qadar aan Ilaahay keenay qadar aan lama baajin karo misna laakiin in laga taxadirkay laga yeeshaa baa wanaagsanayd maadaama markii hore ay ka dhacday Hargeysa haddana ay jigjiga ku xigtay ee maantana ay wajaalo taagan tahay qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo dareenkooda la wadaagayay suuqii habeenimadii xalay ahayd gubtay ee tog wajaale ayaa waxa ay fariin u direen dadkii ganacsatada ahaa ee halkaasii ku waayay hantidoodii faraha badnayd waxaana yidhaahdeen rutaad baan ugu xunnahay waxa weeye waa masiibo soo noqnoqotay dabka wajaale ka dhacay dareenka ma waxaan kala sibanay dadka iyo runtii wuxuun baa dheeraad ku ahoon sheegi karaa oo hadda halka uga bannaan wax weeyaan in wixii halka ka dhacay dee runtii ay dowlad baynu nahay in la baaro oo waayo marka waxyaaba badan la eego way ka duwan tahay sidii dabku u dhici jiray waayo dabkani waa dabab soo noqnoqday waa dabab runtii suuqyo badan oo ama Soomaaliland ha ahaato ama dhulka Soomaaliyeed meel kastaba ha ahaatee dabab soo noqnoqday weey marka waa calaamad su'aal saaran waan anagu isleenahay malaha dabkan waa laga dambeeyaa dawladdu waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa oo aad iyo aad sirdoonkeeda uga codsanaynaa cid kasta oo wax weeyaan arrinka xirfadeeda leh waa in laga shaqeeyaa dadweynuhuna la shaqeeyaan sidoo kale dadka waxa weeye masiibada ku dhacday ee xoolahoodu ku baabeen Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay kuwa ku sabra uu ka yeelo sidii waxa weeye dadkeenu way ogyihiin masiibo hadday dhacdo Ilaahay waxa weeye wax ka weyn oo loo noqdaa ma jirto marka wuxuun baa bannaan kaalintii dowladnimo markasta waxaan maqalaa waxaa la diray maxaa ku dhahay guddi baa la diray halkaasay ayay ku hadha oona cidina ka daba tegi waxaa leena guddida iminka lagu dhawaaqay sidhoo baanu loo soconna muwaadiniinta haddaan nahay dee dowladdu ama mid wax qabatay noqon oo meel ku sheegta boqolaalka dukaan iyo musiibada meesha ka dhacday cid waxaan xitaa hadii la yiraahdo waxaan ku leedahay leer baa gubay macnaha siduu leer kuu gubay xaggee waxaana ka yimaadeen sidaanay berri u gubi karin sidee maxaa loola xisaabtami karaa shirkadahan leerkay maxaan ku leedahay meel walba dhiganaya maaragtay dadka lacag ka guranaya adeerre waxaan ii sheegayaa waxa weyne maanta dul yaalla Soomaaliland iyo dowladnimadeenna waxa weeye lixa jecla ma jirto isla xisaabtan ma jiro waa idinka arkaya guddi baa la magacaabay guddidii wax feedbacka ma soo celinayso baaritaan ma soo celinayso marka waxaan leenahay dawladdu sidan si ay isugu dhaanto caqli ha keento muwaadiniinta wax kafeeyo oo waxa weeyaan ay ku qancaan hala timaado insha Allah waa masiibo qaran runtii in laga daba tagi waayo wixii wadanka ka dhacay suuq kasto gubtay inaynu ka sheekeyno inuu iska loono waa arrin aad u daran oo aad u xun marka madaxweyne waxaanu kuu dooranay oon wadanka kugu dooranay inaad noo shaqayso ma aha inaad aamustood xafiiskaaga iska fadhido waxaan kuu dooranay inaad noo shaqayso aad wadanka u shaqayso dadkaad qanciso suuq baa gubtay lagama daba tegin suuq kalaa gubtay lagama daba tegin waa aheen malaayiin qof wixii 30 sano lasoo dhisayay dee dadka shacabka ay dhisanayeen hal habeen haddii lagu baabiyo oo laga daba tegi waayo runtii waa arrin maaragtay la iskala xisaabtami doono marka waad ogeydeen dee dhibaato kasta oo wadanka ka dhacda cid ka daba tagto isla xisaabtankii ma jiro police intelligence-igeenu wuxuu gaari waayay in la baaro wixii waxaan ka horeeyay la baaro oo khibrad laga qaato oo maaragtay inoo noqoto yacna wax aynu ku xisaabtano inda mustaqbalka dhow ciidamadeenni baa la baabiyey madaxweynuhu wuxuu saaray inuu guddi baan saarinaa uu yidhaahdo ilaa hadda meel ay jaani cidhibtay dhigtay war looma hayo suuqii waa heen baa gubtay ilaa hadda wax alla wax war iyo wacaalo laga soo celiyey oo dowladdu ay ka soo celisay oo baaritaana oo ay maaragtay feedback ay dadka soo siisay midna ma jiro maalin walba suuq baa inaga gubtaa marka waxaan leenahay tan waa la iskula xisaabtami doonaa wixii ka dambeeya biidnillaahi alkariim marka hore dee kolley alxamdulilah ilaah baa dhibaatada keena oo haddana qaada musiibada ku dhacday wajaale ma aha tii koowaad ee ku dhacday geyga Soomaaliland ama geyga Soomaaliyeedba runtii waa masiibo inagu soo noqnoqda oo runtii dabiici ah
لكن سو باهن إن لقيت حتره لقى قاتو وحوي وح ليه رهضو تدرس أما علمي أما ويا أرقمي خبرت لقى كرسدا ونعكسن برشدة وحن مركه هرا لي أنت عن الدولة دي يا شعب أنا وح كلك هورانين برشدة جنا حسيت ده وحوي جنا حسي جودا ضبكم مرك مركه الدوان صامين إياه وخبرتك قاتها أو برعروجا أو كبر عروجا مسيوين كسون نقنعه أو من الهبلاي هديك العضي شل هرجيسة كالعضي ما تنا وتشالك العضي برينو حلقة يا با سوق كلام مقالك لكو يالين كالعضو سيدا درتيد كان عصت ضوء سكوت حرن توا توم بس وطلعلن إن يكون عمرك عتام با ونكسن إن سما دو حترى كل وح عدو عدد وح ويدي هجاسن عدو كم هجاس سو وح عدو كل عدو كعب يلحسون ويه إن ما هم الخنوع وح وح كودر يلي كرام مركا عدو وح بيسطو مركا أنت فرين توا خندر يا كان عصت ده iyadadka ku shaqala ku shaqada leh waxa weey ganacsiga qaybaha kala duwan ee ta kale labaadan oran la waxa weey dawladda iyo dadka ka masuulka ah dalka ee dalku wuxuu leeyahay nidaam dawli oo dhisan buulay nidaamka dawliga dhisan mar walba waxaynu aragnaa caqabadaha noocaan oo kale markay dhacaan iyo kuwa kale ka culus bay ilaahay naga hayo hayna waxa weey intaana hoof fuday ku dhacday dalku maanta mushkilad far badan buu ku jiraa ee colaad leh oo adiga la ku rooyay masiibooyin kale leh ilaahay subaxan ka bariyeenaa inuu ilaahay intaaniga waxa weeye keysiyo nimcada iyo nabadda iyo nusqaantii waxa weeye nusqaad ardayno haysanay ilaahay loo soo dabaalo dadkan ilaahay soo waafajiyo dawladana mid baan oran lahayn midkan dawladda oran la waxa weeye war marka masiibooyinka noocaan kale ay dhacaan waa in laga daba togo oo waxa weeye baaritaan qoto dheer lagu sameeyo baaritaankan wixii ka soo baxay bulshada lala socodsiiyo bulshada taxadarkeed iyo baraarugeed ay lahaato baa wanaagsan بلاين روح سماو ترى كهرتك بلده كده بتكمل لها مركه هرين تحدر لما شهادة كمرك مالهم كشري مركه هرجيسي قبتي إن وجه على إيه بور مية سوق هذا كلام لما يتكلم قالوا إن كلامه إن باق لا درابة يا هذا مركه هرين لقاه والقلو هاي الشيء الله قدري الحمد لله في نعمة الوكيل بينه لأن هاي أنت كبعد إنه واحد خطر يا أنا خصوصا قبل جبيني هذيك رواد مع سنتين بعد الصحافة ده برشيد إنه هسكت دوبنا تو تلك نمر حلا ده كل دوم بكوش رأي سكت دوبنا ده هلا إلاليو إله ما أنا قدرت كأنه هلا جوسم رب الله يتوفين وحن كهلا يا دبعتنا كده عادي إن وش على أدي أدبان وحن هاي وحن لي هاي وقدر علي لهي كأني قدر أنا ما باتشين كرا بس إن لكن إن لقيت حد ركيل لقي يا شباب ونعكسنيد ما دام مرك ورا أي كده عادي هرجيسة هذانا أي تشيو كحتي maanta ay wajaha la taagan tahay kulli waa dad walaalheena oo maanta deeg ka tirsan Soomaaliland marka waxaan oran lahaa wallahi dhibaatoas uu noo saameeyay misna oran lahaa ganacsatada Soomaaliland in aad iyo aad waxaan ku boorin lahaa in ka taxadiraan si magaranaysa in sida dabka kale in ka taxadiraan oo ay digtoonin ka sii qaban maadaama oo dishir badan uu dhacay marka waxaan oran lahaa in taxadir farbiin ka yeeshaan ay oran lahaa waxaan oran lahaa in dawladan ku shaqo leh magaranaysa sida electronic leerarka kale iyo magaranaysa waxyaabo farbadan ku shaqo leh waxaan oran lahaa waa in adiguna shaqadiina si wanaagsan uga soo baxdaan oo magaranaysa siyaas shacabkii iyo hantidii dadka baad u badbaadisaan waayo tan maanta dhacday Bartolome magaalo kale ku iman kartaa marka waxaan maanta haddii arkayso Bartolome inaad maanta ka disoonataa wanaagsan marka waxaan oran lahaa shacabka Soomaaliland waxaan ku oran lahaa digtoonaha laga siyeesho dawlad marxalad farabadan wada ku maraya marxalada farabadan waxaan oran lahaa ilaahay ay naga ilaaliyo kulli dhibaato badan soo maray maanta waxaan dhici kartaa in dhibaatadaas ma garanaysa si aan uga bixi lahayn aan filogeeda qabno waay wadankiyo qalaalaysa ku jira oo dagaal farabadan ku jira ayaan maanta tanna inagu timi maadaama Hargeysa ku dhacday jigjigina ku dhacday maantana ugu jaal ay marayso waxaan oran lahaa magaalooyin kuwa magaalooyin farabadan baa kulli Soomaaliland ka jira waxaan oran lahaa halaga digtoonaada oran lahaa horta aad baan uga xamay masiibada dhacday ee ka dhacday ugu jaale maaha markii horeysay dhacdo maaha markii labada dhacayso suuqay waa hanban ogeyn kii waxaan ogeyneen maxay dayeen jigjigaas uga soo noqday Muqdisho saa noqotay yani waxa weeyaan ma hadda imka bilaamaya laakiin muhiimadu waxa weeyaan dadkii baan foojignayn ganacsatadii baan foojignayn shaqaalaan foojignayn waa meel wax leedahay dad ilaaliya oo gaaray leedahay waxa weey dadkan la xisaabtamo iyaga laga daba tago iyaga la soo weydiyo waayo waxa weeyaan xilliyada dhacayaan waxaan waa xilliyo yani waqtiyada damba marka wax leey qoladaana laga daba tago aad baan ugu xumeeyay masiibada dhacday waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba oo ka badan tii haysteen ka badan ilaahay siiyo waana wax laga xumaado laakiin waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliland iyo Soomaaliya dhanba waxaan leeyahay yani masiibooyinka dhacaya ha laga digtoonaado ee shaqala jira oo dad baa ilaaliyo oo waxaan gaarkay waxaan laga daba tago waxaan leeyahay ilaahay bedel khayr qaba xasiyalka soo saareena ilaahay bedel khayr qaba hubu jira aad baan waxaan nahay dabka kacay wajale suuqii wajale ay ku gubtay waxaan leeyahay dadkii
هنتي ودي كوا هنا وأخير قبة إلى هاي هالصيام أو إلى هالصيام روح هنتي طب كونوا بحكم بدي هاي وحيابها شيء يعني وحيابها مصيبة ضاع طب كونوا مصيبة بحكم بدي هاي تد دولة دنا وحلاه هاي دولة دي شعبها تذكرها وشاله هلاو قرمدو أو حل عاويه دولة دنا وإني حيل كسر دار روح هنتي إني كعب صدام هاد دولة دنا وإني حيل كسر تاع ويا waxaan ognahay suuqeyni waheen bay gubtay wali suuqeyni waheen dad bulshada sidii ay kareen dawladdu umay qaban xukuumadu umay qaban dad reewo jaalana wali way naga arkayna marka dawladdu waxa leedahay shacabku ha loo tiro oo hal eego oo hal shacabka loo daneeyo shacabka waxa loo qabto dadka masaakiinta ah ee maalinka sababa antoodi ku waaya meel aan dab ku waaya hoos loo eego waxa loo qabto horta aad iyo aad baan ugu xunahay ganacsatadii ku waxeeloday suuqa jaale iyo guud ahaan suuqyadii hore ee gubtay Soomaaliyeed horta ganacsiga Soomaaliyeed mid baan fureyna taasoo ah bagaashka iyo lacagta meel guud gubanaysa in hadii dabkaco in bagaashkiiga gubtay lacagtiina gubato waa khasaare laba jeer ugu dhacay waraa ganacsatada waxaan kula talin lahaa in ay lacagtooda wixii ay cash ku haystaan ama akoon ku shubtaan ama deesi kale oo qalabkan elektroniga lagu shubto si aanan laba jeer aan wada gubanin dabka iyo suuqadan la isku dhajiyay ee meel ga galaan lahayn in la kala durkiyo kuwii hore gubtay laga tusaale qaato magaalada oo jaale waxa la tolo masiib ku dhacday labada kaas oo dad magaalada dad qoray dadkeegi waxaan lahay bareed Allah laga dambiyo bulshada Soomaalida kala duwan waxaan lahay iyo qaranka Soomaaliland samir iyo meel Allah siiyo cidaha haatay waxa ka noqoto Allah soo bulshada Soomaalida maatiin Allah dabka ka dambiyo meel kasta Soomaali degto dabkaas uu ka dhacay Rabila Ahmed Yiriye تلفزيون سي بي اي مقاله هرقيسه ما شاء الله سودوادا لجانقات شركه تيليسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سو كلا غولهين وا غوجي وا ايشا بليكتيدا انتو سو غدلنايو هذا البقم هاجر لي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها يو اونلاين جيمزكا هدبا محمل صوغ الشقوري قاقا حفيز قاقا يقوب تادا شقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121